وين وهم بالي دقه يا هانا قايدين هوين وعزيز باجر رنتي وين عاويين وهبين يوم المها ولانا لو كتري وحين كمذيه وملينيسان golaha dawadaagu ay ku midaysan yihiin samafalayaal ka soo jeeda gobollada Bari iyo Karkar mudana mashaariic horumarineed ka waday ayaa maalmihii ugu dambeeyay ku mashquulsanaa dhisitaan deer weyn oo u yeelan doono dugsiga agoonta Daarul Xanaan oo dayac ka muuqday munaasabad lagu daafurayo mashruucan dheerka oo ay hirgeliyeen golaha dawadaag ayaa lagu qabtay xarunta iskuulka waxaana ka soo qayb galay madax ka tirsan dawladda aqoonyahanno siyaasiyiin marti sharaf kale General Yaasin Cumar Dheere iyo Sahro Cali Cismaan oo ku hadliyay magaca golaha danwadaag oo goobta ugu horeyn ka hadlay waxay sheegeen marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dhismaha deerka. Ugu horeeyay dhammaantii waa ka dhalisan tihiin mashaariic fara badan ayaa golaha kani ka fuliyay deegaamada gobolka Bari iyo Karkar. Golaha danwadaag waa urur samafal ah oo ay ku bahoogeen dhalinyaro u dhalatay deegaamada tan gobolka Karkar iyo gobolka Bari oo isugu jira rag iyo dumar dhalinyaradaasoo isu xilqaamay in ay ka qayb qaataan horumarka deegaamadooda hadday noqon lahayd xagga waxbarashada xagga caafimaadka xagga biyaha xagga wadooyinka inta dhalinyaradaasi 2017-kii ayaa 2016-kii ayaa la aasaasay muddo hal sano iyo dhowr bilood ah bay jireen 2017-kii waxay mashruuc fuliyeen mashaariic dhan ilaa iyo 9 mashruuc oo hadda ay ugu dambeyso dugsiga dhudhub oo dhawaan la bilaabayo hawshiisa. Maanta daafurkeeda maanta ku egyahay xalay discussionka dhudhub baan la bilaabay. Markasta mashruuc baan u aadaynaa saan oo kale waxaan rajaynayaa meeshaan u soconno siday Daarul Xanaan u tababushaysatay noo soo dhaweysay. noogu hufnaatay hawsha noola qabatay intaan qabanayna iyo waliba quxiskeeda ay raacsay inay ku wadamaytana ay raacaanin markay noqoto wax badan baa la samayn karaa waxaanu rajaynaynaa heshigeenna ay rabtay inay foundation noqoto inaan hay-ada waaweyn la kaashanno oo aanu ka baxno inaan caruurta caanahooda ku soo hoos noqonno oo meelo dhaadheer aanu gaarno idinkana waxaan idinku codsanaynaa inaad nagu taaqulaysaan noogu ducaysaan aad baan u mahadnaqsantahay cabdiqaadir yaasiin oo maamulaha guud ee madrasada Daarul Xanaan waxa uu mahad celiyay golaha danwadaag ee ka qayb qaatay dhismaha iyo dayactirka iskuulka sidoo kaleeto waxa uu ka sheekeeyey inay jiraan baahiyo tiro badan oo looga baahan yahay in dadka muxsiniinta ay ka qayb qaataan si kor loogu qaado aqoonta iyo waxbarashada ay helayaan rubadka agoonta ah toonay meel kasta u maray hay-adihii wax dhisayay waxay dhammaan ugu yiraahdeen hawshan community-ga iska leh ma aha hawl anagu aan leenahay fasalada anaga noo yaal haddii loo baahayo waxaan aad ugu faraxsanahay hawsha aan runtii aanu ku daalay waanu ku hawshoonay in dawadaag ay samaysay waana wax weyn oo laba ilaawaan ah oo jiri doona taariikhdu waxa weeye ay waxa weeye wax ka qori doonto barnaamijyada waa anagaas ku tashanay waxaan u kaysanay heerarood marka inay iyagu ay barnaamijyadaba ka qayb qaataan haday aan lahayd mushaaraadka joogtada ah iyo haddii aan lahayd wargaaramada dambe oo haray duqa degmada qardho gudoomiyaha gobolka Karkar iyo sidoo kaleeto kasoo qayb galayaal tiro badan oo hadalkiisaga dameeyey dhammaantood waxay bogaadiyeen golaha dawadaag iyagoo sidoo kaleeto ummadda ka codsaday in lagu daydo lagana qayb qaato taageeridda mashaariicda horumarineed ee ka socda gudaha dalka haddii aynu kacno gacmo wadajir wax ku gooyaan oo wax walba inaga ku tashanno sida tan si ka fiicanba waa gaarinaa insha allahu tacaala meesha isku tashi baa yaal isku tashigaas oo ah dadka halkaa fadhiya oo aabayaasha waayey oo inagu iyo aabayaasha u nahay inaan ka qayb qaadanno hawshooda runtii hawshan maaha inta ay gobolka nagala qabteen wax badan bay gobolka qabteen iyo deegaamadan ay kasoo jeedaanin marka waan u bogaadinayaa waxaan leeyahay ilaahay haydan xifdiyo miisaanka xasanaadkiina haydan ku daro rasaaqadana haydin waasiciyo booskad kasoo saadheen hantidaana ilaahay mid ka khayr badan haydan ku bedelo labaad
waxaan aad ugu gaadinayaa madaxdii maamulka ee dugsigan agoonta oo qardho oo muddada dheer oo 20 sano soo halgamayay oo meesha fiican kusoo sibay ugu horeeyo yaasiin abdiqaadir yaasiin oo madax ka ah iyo odayaasha kale. Aad iyo aad umahadsantihiin, ilaahay ajrada ka siiyo shaqada fiican soo qabateen. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa maamulka dugsigan Daarul Xanaan muddada dheer la soo jiitamayay, haddana soo gaarsiiyey meel ay bulshadu ka fahanto, ardayda badanna ka qalinjabiso, ummaduna ay si fiican ay indhaha ugu soo eegto. Waxaan dareemayaa insha allah hadduu sidaan ku sii socdo inuu noqon doono national ama heer qaran, ilaa dowladda Soomaaliya ay kasoo qayb gasho, waana gaaraynaa. ugu dambeyntii golaha dan wadaag waxay qada sharaf u sameeyeen caruurta agoonta ah ee madrasada Daarul Xanaan. Ujeeddada qadada loo sameeyey ayaa salka ku haysay in lagaga farxiyo caruurta agoonta ah. Maxamuud Nadiif Shireed, Telefishinka Caalamiga ah ee Somali Cable, magaalada Qardho.